waatahay daawadayaal, haatan waxaa barbarkayga taagan xogayaha golaha guurtida Soomaaliland. Xogaye maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ka jeediyay xarunta baarlamaanka. Maxaa kaaga baxay khudbadaas? Khudbadda madaxweynaha ayaa ah khudbad sanadeedka dastuuriga ah, sida ku xusan qodobka 64aad firqada 4aad. Khudbaddaasi waxaan u arkaa inay tahay khudbad uu dhinacyo badan ku soo qaaday madaxweynuhu, oo ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada, bulshada, dhaqaalaha iyo arrimaha doorashooyinkaba. Waxaan arkaa khudbaddaas inay ahayd khudbad la soo waafajiyey waxqabadkii xukuumaddu ay qabatay sanadkii hore tagay, wixii ay qabatay iyadoo taabatay dhinacyo badan iyo mustaqbalka wixii uu qorshaha ugu jira inuu qabto, inay warqaddaas ay taabanaysay warbixintaasi ahaydna mid macquul ah. Aadna waan u soo dhoweynayaa warbixinta. Waayahay qodobada xiisaha leh ee aad xusi karto ee aadka kuu soo jiitay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qodobada kuwa aan la dafirin karin in la qariyana aan u baahnayn. Cid wale mana markhaati ka tahay oo barnaamijka shaqo qaran oo ah barnaamij shaqeeyey madaxweynuhuna uu ku leeyahay magac iyo waxqabad uu waddankan uu kusoo kordhiyey, kaasaa ka mid ah waxyaabihii uu kusoo taabtay. Madaxweynuhu wuxuu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, idinkuna golihii guurtida ayaa tihiin, xogeyihii golaha guurtida tahay. Dad badanba waxay hadal hayaan in madaxweynaha muddo kororsi uu doonayo, bal arrintaa ka hor inagoo ku kooban warbixinta uu maanta madaxweynuhu ka jeediyey golaha baarlamaanka, isbishadii hoolka golaha guurtida oo ay kasoo qeyb galeen dhammaan mudanayaasha labada gole oo aqlabiyad ku yimi, lambar aada u badan ku yimi, anaan aada ugu hambalyeynayo golaha wakiilada oo aada uga soo qeyb galay mudanayaashaasi. Arrintaa doorashooyinka uu madaxweynuhu soo qaaday ee ku jirta warbixintiisa, waxay uu sheegay madaxweynuhu in ay soo fuuleen laba doorasho oo dastuuriya oo tii madaxtooyada iyo tii ururada oo waqtigoodii ka dhammaaday. Taana wuxuu kusoo jeediyey madaxweynuhu in haddii caqabada ka hor yimaadaan tashi qaran la isugu iman doono, hay-adaha sharcigu tashi qaran isaga iman doonaan. Aqoon maal Islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.